madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in guul taariikhi ah laga gaaray geeddi-socodka doorashooyinka dalka isagoo tilmaamay xildhibaanada golaha shacabka soomaaliyeed in iminka ay wax ku dooranayaan aqoon iyo karti dadka maanta hoggaanka noocana ay yihiin kuwii ugu waaya aragsanaa arrimaha baarlamaanada ee soomaaliya marka sidaas daraaddeed dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo ididiilo cusub waaye rajo cusub waaye in waaya aragnimadii iyo muxuu ahaa socodsiintii howlihii baarlamanka ay maanta dad waaye arag u ah howlaha baarlamaanka gacanta u galeen waan ku hambalyaynaynaa dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo howl wanaagsan ayaan leenahay waxaa guulaystay waaye aragnimada iyo khibrada waxaa guulaystay dhammaystirka qabyada wixii hore qabyo noogu ahaa dhammaystirkooda baarlamankana howlihiisu halkii hore iyo halkaasii dheer ayay socon doonaan shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay ayaguna hambalyo baarlaman lagu kalsoonaan karo sida aad aragteen dhaqan dimuqraadi a leh hoggaankiisana lagu kalsoonaan karo hoggaan waaye arag u yahay ayaa dalku maanta si rasmi a u yeeshay waxaan rajaynaynaa afarta sano soo socoto baarlamaanka